warunta magaalada dibdibis ma laha waxaa jira qatar kale duwan oo wajahaya magaalada inkastoo aysan jirin fuujignaan ay sameynayaan laamaha ku shaqada leh iyo waliba sidoo kale dadka deegaanka magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku soo kordhayay labadii bilood ee aan soo dhaafnay kaalimaha shidaalka lagu iibiyo ayadoona wax ka yar hal kilometir ay meelaha qaar isku jiraan waxaana taasi dhanka kale garab socda qatar ku aadan haddii uu dabka cadhibaatada ka imaan karta kaalimaha shidaalka isku dhadhow mana jirta laamaha ku shaqada leh tilaabooyin ay qaadeen waana su'aal lagu weyn waana wax lagu guda jiro wuxuuna markay bilaaw yihiin dhammaystiray leeyihiin arrintaas waa arrin aan dhammaystirayno waa runtaa magaalada dibdib isma laha dhinaca kale waxaa jira dadaallo ay wadaan ganacsatada kaalimaha shidaalka taasoo ku aadan inay kaga sii diyaar garoobaan haddii ay dhalato qatar dab laakiin waxaan ugu talagalnay hadda sidaan oo kale wax emergency la yiraahdo jiro oo haaman ah oo markay dib dhaco loogu talagalay in wax alle iyo wixii mataqaana macluumaad lagu sii qabto oo lagu sii howlgeliyo marka alxamdulilaahi wixii tabarteenna waan ku talagalnay wixii yacni mataqaana macluumaad waa sii diyaarinay amaka gacmaha bamka gacmaha jiro isagoo boodharka tuura halkaa ku xaraysan ayaa anagu talagalnay wixii emergency aanu ku sii qaban waxay codsanayaan in xilligaani laga caawiyo gaadiidka dibdamiska aan lahayn baladweyn howl dibdamisna waa howl aad u qiimo badan oo yacni mataqaana u tasiilaad badan oo u qarash badan wax yacni mataqaana nin iyo laba ay ka bixi karaan maahan dowladduna way naga ballan qaaday inay keeni hadoo alle sida u dhasiyaha badan dhowr dibdamis dowladda hoose ee baladweyne ayaan weli u suurogelin in adeega dibdamiska ay ka helgelisa baladweyn waxaana xusid mudan inayba dowladda hoose ka warqaben qatarta ka imaan karta kaalimaha shidaalka ii u diyaar garowga haddii ay qatar timaado waxa looga hortagayo cabdishakuur maxamed xasan zab tv baladweyne